xildhibaan cibaada maax oo ka tirsan golaha deegaanka gibiley isla markaana ay wehelinayeen deeqa aw muuse cilmi oo ka tirsan guddida kambeynka xisbiga kulmiye ee heer gobol, guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee heer degmo sacaad cabdi miigane, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga kulmiye ee gobolkani gibiley muumin daahir kaahin, siyaasi mukhtaar jibriil oo ka tirsan guddida kambeynka xisbiga kulmiye ee heer gobol, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa kormeer ah olole ballaaran oo ay ku wacyigelinayaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ugu baxay deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gibiley. Habib diriyo kulmiye isagaa nagu taray, laakiin maanta anagu maanaan raacin meel heblaayelay. Anagu kulmiye 24 saacadoodba islaanta indhaaliyeena teer way ku riyoota. Walaalayaal, mid keliya baan idin sheegayaa, shalay toore halkan waxaa ka hadlay Habib diriye. Wuxuu yidhi maanta anig iyo kulmiye ishayna, aniga kulmiyana la kala dooranayaa buu. Kulmiye iyo isaga isuma hayaan, lamana kala dooranayo. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirha la kala dooranaya. Midkaad garanaa Saleem Mujaahid aha. Taydiha la gabay waxay taray Muuse Biixi bay noo codaynanaa. Wax la dooranayo Habib diidan ma jiro. Waxaanan maanta nahay waa kulmiye. Waynu jecelnahay sano ina xukumayay, haddaynu reer xareednahay sano madax inoo ahaa uu gobolka Gabiley oo dhan uu ahaa. Muxuu idiin qabtay guriga cadow? Dalay buu idiin yimiday, aqal ma idiin taagan? Muxuu idiin qabtay? Waxaanu idinka martinahay codkiina inaad nagu taageertaan. Waa inuu mujaahidkaasi inoo soo dadaalay ee dalka u soo dhintay ee dhaawac ugu yaala, weli nin kursigaasi ku fadhiistay oo dhaawaciisana ku yaala ma jiro, inuu noqdo mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaa loo socdaa waxa weeye ma aha laba shaqsi iyo waxan ma aha, waa kursigii madaxweynenimada. Kursiga madaxweynenimadana waxaynu garanaynaa ninka deegaankeena garanaya ee qofqof inoo garanaya ee cid walba halkii gashay halkii guddo garanaysa ee waddanka u soo halgamay. Ballanteennu waa kulmiye, deegaankeennuna waa kulmiye, horena waxaynu ahayn muxaafid, maantana muxaafid baanu nahay. Deeqa aw muuse oo ka tirsan guddida kambeynka xisbiga kulmiye ee heer gobol ayaa dhaliilo culus dusha uga tuurtay xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaan xasuusinayaa dumarka ceel bardaale Bashiir taariikhdiisi. Bashiir halkan u yimid isagoo calan casika. Bashiir maalintii darbaaxada lagu dhuftay ee la yidhi ma matashid, maxay dhahay mana dooranaysid dumar iyo caruur baa dadka ku xambaaray. Bashiir waxaan uga soo saarnay lacagta iyada akoodka noogu jirtay anagoo 5,700,000 Soomaaliland maalintii lacag dhow $300 u dhigmaysa ahaa. Bashiir waxaan odhanayaa $3,700 dumarka kugu lahaayeen dayntoodii horta iska soo bixi. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fugan, aragga xorta Star TV, gobolka Gabiley.